hay-adda socdaalka iyo kastamka Mareykanka ee loo soo gaabiyay ICE ayaa sare u qaaday baadigoobka ay ku hayso muhaajiriinta aan sharciga dalkaas haysan ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, gaar ahaanna magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ah sida Minneapolis. Dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ayaa sheegay in Soomaalida si gaar ah loo baadigoobo, iyada oo la sheegay in xitaa ciidamada booliiska, gaar ahaanna kuwa ka socda laanta socdaalka ay qabteen dad Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood ay haystaan sharciga dalkaas Mareykanka. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo ka socda hay-adda socdaalka iyo kastamka Mareykanka ee ICE oo gudaha u galaya maqaayad ay Soomaali leedahay, isla markaana dadka maqaayadda ku sugan weydiinaya aqoonsiyadooda. Arrintaas ayay sheegeen Soomaalida halkaas ku nool inay tahay mid iyaga si gaar ah loogu beegsanayo. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ayay ciidamo ka socda hay-adda socdaalka guryahooda ugu garaaceen, taasi oo dhalisay walwal ay Soomaalidu ka muujiyeen howlgalka ay hay-addan wado. Soomaalida ku nool Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay xoogga saareen in ay xilal ka qabtaan magaalooyinka iyo gobollada ay degan yihiin si ay uga hortagaan in lagu waxyeeleeyo maamulka ama magaalooyinka ay ku nool yihiin.